Education Platform. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكالنك وحبرشد أي قلم قلم Education Platform مقعي قوة معلم بشير محمود نسقرني وحبرشاء أيام كل حجري أو إنجر إيقاها رسنتها يا فرتين إلي حفرتي تدوم يا لها سيام كل حجراء وأنا كو فرح سانة هاي إن أن بلاو بوق وحبرشد أي فصل كسيديدات دوكسيقة أساسيقة أرضي وحان رجيني إن أد أدوك يلان دونتان مدد عن عشر كم كجرو معلنك وآب وأن حريس وآبها لبات مرك الليه آبها علاش كوسو بوحني راشين كوسو قرية كنا مسكح ذا أيو كود السيا وقفك كريه كفر أحسن إن أد كهر مرتت أو جدار إسق وجوه جدار كدر أد جارتت تاسنا وأن حريص الله وكو أبوري أي والد نموي ومتك كلية مركا أبا هو يد لقصو تقو متك كلية يكو فاني يري هذا لعل هذا ديارة وذا مركو كأركو أبا هو أورنا يويل كا ديارة وذا ويل كي وويل كي وويل كي وكو فرحيا معلن كان هو أورنا وأردجي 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 ما ماه إنجليز باجستو أورنس you are what you learn وحتى وحي أدبرتت هذا إنجنيير برتي إنجنيير الوويري هذا دكتور برتي دكتور الوويري هذا واحد كدوان ونرش أنك في عنا أد برتي وسيد توجن ما توجيب البالو بحنيا شقوين كان في فرد قفل وشقنا واللوب هي هي وأنا شرف وين نور بواحد وبرت أيال الوويري وحرجين يعني أد نقطان أرضي كفا إيدي 16 كالك أنا نكب حنيا إنه سومالي فصل كسيدات هذا نواحي إنه بلعبنا يا 10 كيني داو شو ناس وهذاك أنو كبلونو أف سومالي فصل كسيديدات أتوب ككوبات نقطين وحانو نقطين من نوان نحوي نوعهان أو تكسو عرقتين فصل لدي هوري اي تدوباد لحاد لا أفراد أتكسو عرقتين وحقبت ككوبات نقطين كقود اي نحوه وحانو كجواب اينا سؤاشة وامحي نحوي نحو وبرشدة حرارك كسابسن سيدا إرياد أسوب بدلان قاب كود كوح أهان أرعان أما كوح أهان أرعان إرياك لسي أسميان ويرو أنكو إريا مركلة نحو وبرشدة حرارك كسابسن سيدا إرياد أسرعان أما سيدا إرياد أسوب بدلان قاب كود كوح أهان الرعان إريكالي ونا سميان ويرو إريكي ويرو واكسو نغن دونا براشد النحوها وحا يكوفو دويسا سيدا واناكسن اي أفكا لوغو دواقو سيدا واناكسن اي أفكا لوغو رو انتبا هنكو عليو براشد النحوه waxay ku fududaysaa sida wanaagsan ee afka loogu dhawaaqo loona qoro wa sharaxaad kale oo naxwaha u leeyahay naxwuhu waxa uu u kala baxaa saddex qaybood inta aan saddexdaas qaybood galin meesha waxaan ku soo calaameynay ereyo iyo weero arday markii hore aan ogaanay ereyo waa maxay weero waa maxay halkeysa ka yimaadeen cod oo aan hadda u gudbi doono bogga inoogu xiga ku qoran inta aanan u gelin eray wuxuu ka yimaadaa xaraf xarafyadu waxay yihiin waa ba ta ja iraada xaraf kuwaasaa la yiraahdaa wixii marka xaraf ka badan wixii xaraf ka badan hal xaraf wixii ka badan ayaa waxay noqdaan eray هذا معنى سمين وحي حرف كبدن اي معنى سمين كرا مثلا اعضو حرف اغضو حرف لعضو حرف لولا لكن مركي يسود تقان وحي سمينين اري او اه قل معنى يلنسا اعضو حرف هدي اي قادتو لا
waxay noqonaysaa eray aan iraahdo waxay noqonaysaa eray markii hore wuxuu ahaa xarafka i iyo xarafka la isutagoodu wuxuu noqday eray xarafka u iyo xarafka la isugeyntoodu wuxuu noqday eray macno sameynaya oo ka yimid labada xaraf ee u iyo la waa hagaag aanu u gudubno boga kale inoo qeexaya saddexda qaybood oo u kala baxo ta koobaad waa casharka koobaad la soo baxa naqtiinka codad waa maxay codad waa barashada sida loogu dhawaaqo xarafka xubnaha iyo erayga xarafka sida loogu dhawaaqayo xaraf walba dhawaaq buu leeyahay dhawaaqa marka uu yeeshay kadibna waxaa loo sameeyey summad fa marka la yihaahdo fa marka la yihaahdo xarafkaas annaga laatiin baanu qoranaa sibuu u qormayaa waxaa laga yaabaa shiineyska inay si gooni ah ilaa qof kastoo hadlay fa waareeya ruushka inay si kale u qortaan ha qolo walba ay sida ay u taqaano oo xarafkaas summad la wada yaqaano oo la isku raacsan yahay loo yeelo la yihahdo wixii dhawaaqaas yeesho fa la yihaahdo wuxuu yeelanayaa qoraalkaas ayuu yeelanaya marka codadku waa barashada sida loogu dhawaaqo xarafka xubnaha iyo erayga midda labaad waa qaybaha hadalka oo halkaa naxwihii baanu kasoo gali doonaa waxaa lagu bartaa eray kasta naxwo ahaan qaybta uu ka tirsan yahay ma fal baa ma mawacuyaal baa ma magac baa abtirsiimadaas waxaa galaya naxwaha u xil saaran ta saddexaad dhismaha weerah waxaa lagu bartaa erayada hagaagsan ee qaybaha hadalka isu raacraaci karaan marka la dhisayo weeraha ama weero aan khalad ahayn oo micno la fahmi karo sameeya dhismaha weerahana isna shaqadiisu waa sidaa wey waxqabadkan dib baanu ugu soo noqon doonaa waxaan rabaa in aan idiin faahfaahiyo intii hadda aanu soo marnay inta aanan u galin qaybta kale marka ugu horeysa waxaan idiin naqtiimayaa casharadii aanu soo marnay ee naqtiinka ahaa kuna saabsanaa wixii aad fasaladii toddobaad iyo lixaad iyo kusoo qaadateen oo aan jeclahay in aan idiin sii faahfaahiyo waa maxay naxwe macnuu ka bixiyay buuggiina fasalka sideedaad waa idiin sii faahfaahinayaa haddii ilaahay uu ogolaado waxaan odhanaynaa qaamuuska af soomaaliga ee uu qoray yaasiin cismaan kanadiid waxa uu ku jawaabayaa marka la weydiiyo naxwo wuxuu odhanayaa naxwe waa laan cilmiga afka ka mid ah oo ku saabsan qaabka dhismaha erayada iyo sida tixaha hadalku u samaysan yihiin waa macno guud waa macno buuxa oo waa maxay naxwe looga jawaabi karo intaa kuma koobna aan sii faahfaahino niraada waa maxay naxwe naxwe waa habka ay u dhisan yihiin erayada iyo tixaha afka qolo gaar ahi ku hadasho weli yaanaan ka harinoo niraahdo waa maxay naxwe naxwe waa hadalka oo si wanaagsan loogu hadla loona qoro waa tii ay ku saabsaneed casharkii nimidii idinku qoreed oo kale wey aan ka gudubno codad iyo waxaanu arkeenay iyo weere iwa haddaba qaybta koobaad ee barashada naxwaha soomaaliga waxay ku saabsan tahay xiriirka ka dhexeeya afka iyo fekerka naxwaha faa'iida uu leeyahan dul mareena afku waxa uu kasoo askumaa waxqabsiga iyo wada noolaanshaha bulshada soo bixitaanka hadalkuna waxa uu saameyn ku yeeshaa kororka shaqo maskaxeed iyo habeynta fekerka masawirada dadku ku kaydsado xaqiiqda jirta ee dunida dhabta ah wuxuu kusoo gudbiyaa dhawaaqyo u habaysan eray eray oo isugeyntooda bixiyaan micno guud eray eray micno guud bixiya sidaasna waxaa ku samaysma afafka kala duwan ee dunida looga hadlo oo af soomaaligu
كمد يهي أفكو وفراها فكرك لغنك يسوغا أنت أفكو قودها وحدل إي علامدو ودادكو إسكو أفقرتو نفلي إذا كلانا ديريه وغانا السوعيه بمشكست وحي لاذا أف إي إسكو أفقرتو أو كوضا دحيه أفكو روحا وكمد يهي وحيابها قندقة وأه جريتانك دادك هذا الكنا وحا ودادك كعاوية سو قد بنت فكرك يعني عاد بيو عادكتها إلا قرت فكرك قفك لكجرة هدي أوسان هذا الكموجين فكر كيس أفكا لإسكو قرتو أما اللغو وضح الله ووحا كليه إيدادكو وقد ويه حيوانك محايا لي قفك وحو رأيي يسكو عدين كرا أما وقد بن كرا دادك لي وحي ودولي وأفكا أفكا وحو كسمي سيه إريو وحان أصوى قلنا أمالينا يا عشر كي نقطين كاها ون إذين سيفا فاهي أفكا وحو كسمي سيه إريو إريانا نوحي كأم كيهين عدد عددك تريدو دو مبادنا او والا كوبي كراها سيه شي إريادو وفرب بدينيهين واقي هوري عددك وحا لوغو استعمالي جري إن أي اسكو قرتان إنت مركز وذي جوكتا أما اسمق لكرتا أو كليا دابا دي مددك وحي قرتين إن عدوال با لو يالا سمت او تساليه فا عمركو يرادو سمد لو يالو وحي سدا او قرن فا بالي رادا اللي يرادو تا عمركو غفك يرادو على وحي او قرميسا نوع عاسي او قرميسا تا يلا اي مرك اللي يرادو برشو قوني او تا يلا او قرن لابد انا لابد انا وحي قصو بحيسا عربك اي ماشي الكه اي دنحان اي اسكا قبانا يعني اردك والله هذا تعبنا وحكسوا بحيسا فولش كوري لحبرتمه هذا يا مركز كل واقس تا كورنس عرب كان يرو دبدو صوب بحيه مركز وحالي ري والبا هلو سميو سمت اما حرف وقاره سي اي او صورت قشو ان دت كلفوي اي اسو قارسيان هذا الكودة اي نو قرتان ولا جيدر اللي قليه ونوحا انو كجرنا إن أنا نصيفة فاهنو وما هي عدد برشد عفكو معها إن أد قرتد إريادة إيه معنه أوكرية وإن أد برتد سيدة هكاكسن إريادة سورة راعي كران إيه سيدة أي سورة شقين كران تاس أو لغو قاري كرو برشد النحوها عفك وحا قرحية هذا الكهجاجي قيمها ويالا والنحو نحوه وكسم يسيهي حرر ودا شقية لغورة برتسيدة واناكسن اي افك لوغو هدلو لو نقر نحوه وحو اكرباها سدح قيبوت سدح ذا قيبوت وكو هدى عن نصو عرقنون اسليه اد افافاهي سيد المهاجة قيبتو هرى وحا لغو مقعابا عدد وحانا لغو برتسيدة لوغو نواقو يسود لوغو اريق قيبتا اللبات وحا لغو مقعابا قيبتا خدلك waxana lagu bartaa erey kasta qaybta uu ka tirsan yahay qabiilka uu yahay ma magacba ma magacyaalba ma falba ma tilmaama ma meeleya dhismaha weelahana waxaa lagu bartaa sida hagaagsan ee qaybaha hadalka ay isu raaci karaan marka la dhisayo weeraha oo la doonayo in laga ilaaliyo qalad ka iman kara xagga naxwa intaas aanu u soo qaadanay faahfaahinta iyo sharaxaad marka aanu dib uga laabano oo nu ku noqono casharkeenii koobaad ee naqtiinka naxwaha waxaanu galeenaa wadadka oo aanu ku soo aragnay buugii fasalka 8aad ee nu ku bilowna casharkii naqtiinka aha wadadka ama dhawaaqa afkeenu wuxuu u kala baxaa laba jaad kuwaas oo kala ah شقلاده سيدا ا او تسالله وسوقاد اف او كلام ا او تسالله وسوقاتي ادك ماشا مقشه لو خري ا او تسالله وسوقاتي ال وحانو كجرنا شقلاده او لو سوقاتي اور اور اما در اما دواق
u oo la soo qaatay ul iyo shaqalka dheero a r waa libaax e eebo waa waran i il waa midka qabriga oo ood waa taqaanaan iyo u oo uur ah waa codadkii codadkeenooma dhammaan hamsadii baa ka mid ah oo iyadana ah cod yani ka mid a shaqallada waxay gashaa sida da oo kale markii leeda dusha ka fuulaysaa la eg iyo ri iyo lo iyo waa dul mareynaa waan hubaa in aad taqaanaan shibanayaasha waaweyn baan milicsanaynaa weli annagii codadka ku jirna oo ba taja ilaaya iyo shibanayaasha farta yaryar oo iyagana ba taja ha ilaaya xusuusnaada ardayay hadalka xubnihiisa waaweyn waxa uu guud ahaan u kala baxaa sagaal qaybood kuwaasoo kale ah qodob magac magacuyaal tilmaame fal falkaab xiriiriye meeleeye eeyaab oo aanu ku arki doono haddii ilaah yiraahdo qeybahan kale ee naqtiinka ee soo socda aad ayaad u mahadsan tihiin waxaanu markan dib ugu laabanaynaa buuggeennii fasalka sideedaad annaga oo ka shaqayn doona layliyada iyo waxqabadyada kala duwan waxaan ka jawaabaynaa weydiimahan soo socda waa maxay naxwo isagoo faahfaahsan oo intii casharka buugga ku qoreed iyo in ka dheeri ahba waad aragteen waxaana filayaa in aad ka jawaabi doontaan kagana shaqayn doontaan buuggiina maxaa ay muhiim u tahay in la barto naxwe iyadana waxaan filayaa in aad ka jawaabi doontaan sheeg shan ka mid a qaybaha hadalka buuggiina kaga shaqeeya maxaa ay ka kooban tahay alifba-da waa maxay xaraf maxaa lagu kala gartaa magac gaar ah iyo magac guud keen tusaalayaal qor weer ka kooban laba eray kadibna u kala saar xubno kala qayb weer laba ka kooban su-aasha sideedaad imisa qaybood bay qaybaha hadalku ka kooban yahay waxqabadka saddexaad waxa aan qorayaa eray waliba inta xubno ee uu ka kooban yahay tusaale ahaan caano caano wuxuu leeyahay laba dhawaaq waa a iyo no bay dhabo tusaale ahaan meeqay leedah waa bay dha bo saddex dhawaaqay leedahay ereyda qaarkoodna waa hal alalle hal dhawaaq bay leeyihiin sac marka la yidhaahdo ama bil la yidhaahdo hal dhawaaqay leeyihiin marka isku daya in aad kuwan aad qortaan dhawaaqyadooda gudin oo kale gu din ha dal waxaan filayaa in aad ka shaqayn doontaan buugaagtiinana kaga jawaabi doontaan waxqabadka afaraad aanu u gudubno waxa aan erayo ka samaynayaa dun aniga oo xarafka da ku bedelaya xarfo kale tusaale ahaan dun xarafkii da-da waxaa lagu bedelay xarafka ba markaas muxuu noqday bun micnuu samaynaya wax la yaqaan weye xarafkii da-da ee dun aan kusoo qaadanay ku bedel xarafka ta waa tun waxaan soo qaadanaynaa xarafkii da-da ee casharka inoogu bilaabo tusaalahana loogu bilaabay ee dun ahaa aanu da-da ka tuurno oon xa ku bedelno muxuu noqonayaa xun eray macno samaynaya noqonayaa waxaa ka mid a run waxaa ka mid a sun waxaa ka mid a cun waxaa ka mid a qun waxaa ka mid a kun kun waa taqaana waxaa ka mid a lun waa lumay oo kale toddobadaas eray ayaad iyana kaga jawaabaysaa waxqabadka shanaad aanu u gallo waxa aanu koox-koox u qoraynaa toban eray oo magac guud ah iyo toban eray oo magac gaar ah taa koox-koox uga shaqeeya intaa isu tagtaan ardaya uga shaqeeya koox-koox ahaan waxqabadka lixaad waxa aan erayada kelida ah wadartooda ku qorayaa meesha bannaan tusaale ahaan
نن ودر كدك نمن تير تيرر انت كلا ايدنك ايا كشاقيني انا او قدبنو وحقبتك تدبات waxaa aan mid kasta oo kamid ah erayada soo socda ka sameynaya laba weerood waa adiga haddii waxa oranaya waa ardaygi eray kastana waxa uu leeyahay laba macne tusaale farax garb u leeyahay waa naqan garb u leeyahay tusaale labaad waxa gar heshay caasho doodi kadib garb u leeyahay iyo garb heshay laba macne ayuu yeelnaya madax iyo gacan il jid hal far af intaas oo mid walba aad u yeeshay laba micno ayaa lagaa doonayaa waxaa madax oo kale aan tusaale ka soo qaadanna waxaa maanta khudbeeyey madax weynaha axmed caruurtaada intooda kale waa ka madax weyn yahay inta kale waxaan filayaa in aad si hagaagsan uga shaqayn doontaan waxa aanu soo aragnay af soomaaliga fasalka sideedaad casharkiisa koowaad ee naqtiinka naxwaha oo aanu ku sameynay waa maxay naxwe waxaanu soo aragnay oo weliba sharaxaad dheeri aan ka bixinay codadka iyo qaybaha hadalka iyo dhismaha weeraha ayaan iyana soo aragnay oo sharaxaad weyn ka bixinay waxqabadkii labaad baanu kaga jawaabnay su-aalahan waxa aanu soo marnay waxqabadkii saddexaad oo erayada eray walba xubnaha uu ka kooban yahay aanu ku sheegeynay waxqabadkii afaraad oo aanu xarafka ee dun inta aanu aan iraahda erayga dun inta aanu xarafka ugu horeeya ka qaadnay aanu ku bedelnay xarfo kale oo halkaasi bun iyo tun iyo xun iyo kun iyo lun iyo qun iyo ay nooga soo baxeen waxqabadkii shanaad wuxuu ahaa koox koox waxaad kaga shaqeynayseen magac guud iyo magac gaar waxqabadka lixaadna waxaad wadar ka dhigayseen ereyada meeshan ku qoran oo sida tusaalahana loo siiyey nin iyo niman oo kale waxqabadka toddobaadna ereyadan hoos ku qoran ee madax iyo far iyo gacan iyo wixii la mid ah ayaad laba macno u sameynayseen intaas ayaanu kusoo gaabineynaa casharkeenii koowaad ee naqtiinka fasal